بسم الله السلام الله عليكم أرضي ذاك قال له ميلون ولي بحسين كجود بيعين جيكا عشرة تومي إيش أنا أطبق براكتيس أند بروغرس يونيت ككوت ولي بنا برنامجكم ورول بحسين جود بيعي بعض معلمينتن نبدأ أول برشود جيل ولي بنا إتشيسين كديرسي هاي معلم إيدن إنجريس أما معلم إيدن إنجريس شنطة قاردة دو أدون كميل ولي بحسين كروك دم بوقن هكذا البضاء بلد إبادي مي إم مجال ميل بيسن روكتان ولي بابا هو بيسن إمباهن تنسي بيس اللعنة انتي سن كفائي دي ستان لهجد مايكا أما محاد تريق بوغة كان براكتيس أن بروكرس أو كميد بوغة دي نيو كان سبتكا نيكالاري ريكورتانا لما إيميل هانو لما إيميل إيها نيكالاري ريكورتان لما هذا إيميل أو عيوان شوشال إيه هردان كوا سينسيني ولي بهاي هي Adam _ increase at hotmail.com لكن هول على سين بهواي كاس ولي بن هني كل هري ريكورد أنا لما إيميل كلا إيميل كوا ولي بوها لما أ د أ نا لا أو ف لا أو ف أ تا أ أو عندك ما أو معناش أتا أدن لف لفتة at hotmail.com إيه ولي بن هني كل هري ريكورد أنا سي جوك تا إيميل كعوان شيء أيه Adam space under space maaya adam space increase at hotmail.com hoban increasing hingaadiyon wali banagadaase adam oo hingaadiye ayata a d a m space oo jitin lay eh increase oo coding eh oo hingaadiyana ayata i n c r e a s e at hotmail.com adam space increase at hotmail.com iyahani kala hari kartan ujeedada uu kalaano wali buu dadka baahan intii oo buugan meel walba roogan shanta qaaradood cd isugu ka jar casharadiis oo af may af mahatri ka fasirin iyo helaan si degdeg ah oo macquul ah ka deersana wali ba ujeedadan ataa intii iyo emailka hob aan bahaway han kala han baahan wali bana si joogta ninka hela kartan emailada una tasay sheegni hob ilaahay indiidna haka dhawaada buugi practice and progress markala asharkatum ishanat ho alla andidna kaasu ciwaan sheegayga ay good news the secretary told me that mr hamisworth would see me I felt very nervous when I went into his office he did not look up from his desk when I entered after I had sat down he said that business was very bad. He told me that the firm could not ever to pay such large salaries. 20 people had already left. I knew that my turn had come. Mr. Hamisworth, I said in a weak voice. Don't interrupt, he said. Then he smiled and told me I would receive an extra 100 pounds a year. arday asharkun wali ba ka sheekayahay dhacda shirkad qusayt isha gaalashay laakin wali ba sharci ahaan usbuugan asharkan ka dhisinya sharciga linka saw ama wala linka saw report speech ingiriiska wali ba jare wala eraw report speech report speech wali ba hadalka dadban ii hadalka aan dadbanayna wali banan liin shal gaaday direct speech iyo indirect speech iyo liin shal gaaday hadalka toos aan dhiyow iyo hadalka toos in indiyaan oo dadab dadabka kooyow si kastaba haatoy direct speech iyo indirect speech meel afka soomaaliga mayka naxw ahaan iska gala wali buu direct speech hadalka toosumu indirect speech na hadalka aan toosanayno collision wali bal iska eray report speech iyo iska eray asharki markuu ka dhawaanay good news may ay good news wali ba war faylo good wali ba leeray fayl ahaan timayne news na waru war fayl ama akhbar faylo good news war fayl the secretary sir hayaaga secretary macnaashi wali ba lanka sirta hayu sir hayaaga leere hobo un af somali may eh oo asal shaynaha ay arabi oo geegan eed dadka somaliga may ka hadalow ka saayan un isticmaalnoona wali buu gaadun
لان كقدميو او لان معني قعن يره ان اه لان كمدحد حفيز كفدي ولي لمد اه دي سكرتري قدونك اما سير هياغا told me ولي با انا ان شاقي ما ان شاقي ولي با ان شاقي that اني مستر هاميسوث اني لان كل ارو مستر هاميسوث مستر ما اي مدنو مدناغو لانك ولا مدن the secretary سير هياغا told me ولي با انا ان شاقي that Mr. Hamisworth اني لانك لأراو Hamisworth would see me اني ارقدون مال ارنايا will see me ارقدون ما اه لكن would see me would هدي ما إلاها قل شروضا كجرت ساس انقرنين the secretary سير هياغا told me ولي با انا ان شاقي that Mr. Hamisworth إني لانكل إرو هاميسوث would see me أني أرقدون أو شردئتو أرقتداس أمباقدان أي أنا فلت وليبا درامي very إيدي إيدا وليبا درامي nervous مددور nervous hope on of my and radin أو أسال إي وليبوا غونجابو I felt very nervous أنا إيدا أن غونجابو ماركي أدا تلياني إي أفك إريكم nervous مدو تليانيو مدو جرمالو مدو فرانسيسو مدو انجريسو و ترمنولوجي لاتين او مركن nervous صومالي ده بدنا استعمالاس ورنيو nervo اكيدي nervo اكيدي والله دافنيو nervous مركن معناشي ولي بوا مدو دوريغا ليره او مركن هيدكا كهان اما هيدوكا كهان اد درفت مركن اف مايكا اصلك ولي بوا غونجابو الا لمبا لمبا اف جي انتي اسانا نيسدو اف صومالي كان I and felt wali badareemay very nervous either an gonjabi when madi I and went an mbahi into guda galiw when I went into madi an guda an gali his office hafiz ki shay marke an guda an gali ama hafiz jay marke an guda an gali either an gonjabi nerfa ekhen he us did not look mahafirin إلينغ مهافيرين from إلينغ مهان كفيرين his desk ميسكي شي إلينغ مهان كفيرين لانكن ميس شي إلينغ مهان فيرينو ميسك لي فيري آي the secretary لانكن قادنك إيه told me ولي بان إن شاقي that Mr. Hamisworth إني لانكن لأرو Hamisworth would see me أني أرق دونا شاقي I felt an wali badareemay very nervous. Eda ngonjabi. Eme gonjabi. When Madi I went an a gali into his office. Hafiz jay Madi an a gali. Eda ngonjabi. He us did not look up eleng mahanfirin from his desk. Misk shay eleng mahanfirin when I entered Madi an a gali. Hafiz kwa. After kabadishe I an had sat down madi an fadeedi kabadishe madi an fadeedi kabadishe he usugaasay lanka gaadinka eh told me wali ba an in sheegay ma in sheegay wali ba in sheegay that any the verb shirkada verb wali ba leray shirkada lere dadka laakin wali ba eedanka saayna eray lamid ah shirkad قول إرو كمبني إنجريسك كمبني إيذا اللي إنكسيه لكن فيرم يانو وليب اللطو إتاها شركة دي كمبني اللطو إتاها كمبني إي فيرم إسكتو لكن مرمر فيرم وليب النقداسي شاقو النقداس A verb يا إرفادي مركن وليب اللينا after كبعدشي أما كبعدشي I had an madi an sat down kabadisha madi an fadeedi he said wali beeray that any business ganacsiga was high very ko it bad humant bad wali ba eray any ganacsiga wali ba in sheegay in ganacsiga it humayo wali erayo He said wali ba eray lankaasay gaadinka that any business ganacsiga ama bay'a mushtarka
ama gadiska was very bad eden humay gadis firi intaba af maayo somali ah gadis baa mushtar ganacsa intaba af maayo somali ah dadku birshay ee wal akhyar linka magbaagadona ma ay wali beerayna gad ha gadislay igalaba islaam ah ujeedada maad manhayan gadislay gadislay manhas galan islaam ma ana dadku birshay iraayan dadka maay kaadlo gadislay manhas galan islaam ne gal islaam ma ma rungu gadislay manhaso runga sheikh say dad ilaahay in gargaaray oo yarma sheikh say wali iyo faa'ide in aragaayan oo dantiyo ee shilinna qof koos dibnyahta maka dibayan saasa lili cheed he said wali beray that business in ganacsiga ama badeecada ama bic mushtarka was very bad aid in humay he told me us wali baana in sheegay he usugaasay gaadunkas ama sirhayaaga told me wali baana in sheegay that ini the firm ini shirkada could not yang awoodo korna effort anti ekbat to be anti ekbat wa biyoki ye bias such large salaries musharat sas ambadan ama musharat sas billering salaries wali bal eray musharat kale eray pesada bilil lagaado leerchana waxa wali ba billering such na wali ba sada su such large salaries sas billering mushar sas billering mushar sas ambadan hato markan meelun wali ba ambaanta anti la nuglaaya ama la kanagada wali ba ernay verb shirkad ma ha could may ka macnaayana could lama macni leen isticmaale hadalka caalamiga ah international talks wali ba leeya mar wali ba macnaayo korne wal hatabay dhamaadi marna wali ba macnaayo korne wal taagin caalamkana saasan isticmaale markan wali ba era korne hata wali ba usii in sheegay that the firm in shirkada could not iyo in awoodo korna wal hatabi wal macnaayo korne wal hatir roogana wal ka macnaayo korne wali ba era korne markan sikal hoon aan dignona macni ka could wali ba koytay kan sida caadadii taas dood ma ka teegin irregular verb peculiar verb nahwa ahan kanu could ya nagadaas past bar cbl kana been able to ya nagadaas future kana be able to markan wali ba lana he told me wali ba an in sheegay that the firm in shirkada could not yang awoodo korna effort intii ka bat effort may soon effort wali bo sheekh maddi ad an gadada korna ama beesadi haysatba ma aw macni ma ko gota intii ada tusalahan shay lakin shani wali bal ka re sheekun oo gad kun dollar oo si soy niyo ana sheekun makabah kor intii ana gadada maddi ad eras haato ya effort link isticmaale wal adan ka bah korna intii ada fuliida ha wali balena bayna biyowki markan he told me wali baana in sheegay that ini the firm ini shirkada could not yang awoodo korna effort inti ka bata to be ye bid inti macni hadii una suurado in wali banagaase wali ba in sheegay ini shirkada yang ka baha korna inti ye bid tiri wali ba in sheegay ini shirkada could not effort yang ka baha korna to be inti ye bid such large salaries musharat sadaas billering 20 people labatan qofot 20 or 20 lamada ingiriis la iyo british iyo america 20 people labatan dad a ama labatan qofot oo dad a dad may ka kooban yahay dad kala ma layo sidaman majar dad lamu dad ka wali baa magali baan layo markan magali bilaan may midooy kor eray ka midooy kor goradaasana ka soli baa qofu ah bilaamaytana wal era kor qofto qof wal era kor yar lahay
lan ka ragay inuu wala erko qof markan dad hob la ka era lamadas ka koobanin lamadasna qofa kamidaysin markan wali balana 20 people 20 qof oo dad e had already ya hordamba left bay 20 qof oo dad e hordamba tabi bang I and a new ogaadiyari new in new lamadaba walan akriyare new no walan akriye new no walan akriye new wali ba koy infinitive verb linka saw now ogra shode markan now o hata ene jart taas wali ban goro ma se bila k n o w tang na goro shode wali ba k n o w now no wali ba linka nana say ama linka kofra yay tang hata e o k da an la jarna n o w da e tennis ka kowad afka ingiriiska linka saw present continuous tennis wali ba lana markan I knew an waliba ogaadiyari an ogaadiyari that my turn I and a new waliba ogaaday that ini my turn ini tokaday had come koiti hadalkun lama boolan mufasirada kora mada waliba li mufasirada kora anti shaqadi an shaqay ilaa maadaama dad meelun ku taban anti an boos hela lahay mar walan mufasirada kora ilaa meel ka shaqayo hoba shaqada dadka badana ka taban ada anti macnihi heesh qandaraas kale la kasi walan qaadada kor madano wali liin qaadada kor maadaama 20 qof oo baheen shaqeeyeen oo co-workers hayeen adin anti ku tabas lamaadas bolan qaadada kor laakin hata sadan badan tooli buu inii lankan qaadada anti stockadis eta waqtigi la ku diri lahay shaqada I knew an wali ba ogaaday eri that my turn inii shaq tookaday ha token naftiya ba aftaliyaniyu of my intelling hala khasabu toko wali ba koytay geengu afka mic aftaliyani toko geengu af ingiriis kana taanu mahayne toko ate toko ame mahmad italiyani ga ama magmag italiyani ga toko gento ate hege wajart e toko gento na ame hege hajart wali ba markaasay maamada ama magmagda macnaasha eta lamba geentii slayu ha lamba geeko walay gabar walba geeko wa gurbaanka leen tume madde ad la tokala ama lankasta maalintii sa madfaca leen ride markaa ad la lamba maalintii sa madfaca leen ride lamba geentii su madde ad la ta ha laakin soomaalida bedelayeen maamada soli badana tokadi toko dumane atera kasena markan wali balena toka naftiya ba afmayka oo soomaaliga eh wali buu aha geengu ama kolu kol ige ya asalsan I knew wali baan ogaaday eri that my turn inti talk ma geentay had come geentay inti ya koyti ya ogaaday eri Mr. Hamiswat Mr. Hamiswat, oh! Mr. Hamiswat! Mr. Hamiswat, oh! I said, Ya eri ya eri anna. In waliban saaska eri, a weak voice. It gafif e. I mean, it daif e. Ya saaska eri. Daif. It eet ngnugul. Ya walibak eri. Mr. Hamiswat! Yaka eri. Weak, waliba leray. Maddi yata sada an goranta isang araga haitang. Kafifa leray amad da'if e. Nugul. Ah. Okay. Haddi iye barmadi yan nagata. W-E-E-K. Waliba nagadaas ya markaas. Todobaadka nagadaas. Ama asbu'a, ama sitimanka. Mr. Hamiswat! Mr. Hamiswath, I said in a weak voice. Od kafif e wasask eri. Ame et kafife. Don't interrupt. Ingas kashadoy, he said. Ye eri ye eri. Maddi ane et kafife ke eri, Mr. Hamiswath, Don't interrupt. Ingas kashadoy. Interrupt. Asala ahan wali bua. Kash kashada lere ama fodeyo lere.
شوبر انا رايان دات كبير شو شوبر لكن افتليانيو مليه نيون شوبر كاش كاشادو اما فوضادو جا وليب ماركي لي ماركي مدارات جر اوكل وليب كلين دات كتلياني جاي جا شوبر وليب جاري مدارات اما فوضي جرت دي ستار اكوا ميلون انتي اد روك تو ماركان وليب لنا انتربت كاش كاشاد hadal markii la koqash ka shaado adigu hadalaas markii hadalka la kash ka shaado ama la dhax galo interrupting isticmaale disrupt ya jara disrupt na wali buu markii shaqa adigu shaqa hayt la koqash ka shaado disrupt kash ka shaado shaqadu interrupt na wali buu kash ka shaado hadalku erayo dhaasay inta badan was galade ana deming hada jaray moqt markan maadaama deming ana hada jaray markan wali ofka damiinka dareemo kase laakin ogaada dad damiin male daayo lay fadaayeen dad damiin bakhil ba male leeri dad ma ba male damiin i bakhil an daayo lay fadaayeen tusaalan hoob bahatlan walaalka ee macnihi adigo baahanta set dhiri dabka ansaarin usugi islantis dhirigi isla sugaayaan ilbaabka ama albaabka adan fadheet hoob ada taraniyo ana baahna walaa siin gurugun usko diid dirigina karo haya hoba usko arwal makasiyo oo tab adu ku tabu waayto ilbaabka fadhiida len dirigi la hadadiyo ama qafadaayna markan ka dambay toobadan dayta walay ka soo urinay waan ho am ban dhaafal kale markan dad bakiil malle andayo le fade okay dad malle hatana damin andayo le fade lanka hoba usko maskantis ulusti walshal maskan ulusi laakin hob lanka maskantis ulusti walaago hobadan kananagt inkananagt inkananagt usuna hanjeed anti walaagaysay usu barada barade wuliba lanka damiinka wal barade aan ka fayl maaba mehel ma mawkas don't interrupt ingash gashadoy he said yeri yeri then kabaadishana he us smiled ilka edday smile may ay اسماعيل ولي بو كوت كي نبغو عليه الصلاه والسلام نو محمد مركيوس من قصل الجرن سدا ددك علماء الدين الاسلام كحل درن شيغان سدا ددك برشين كا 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 كيران ما تنبو مو سدا جري مركن اسماعيل افك مايك اصل شي اي ولي بو ها اريكاس اري بي هوبن سوبن اسماعيل مو سدا وكل اري ذن كبعد شهي اسغاسي اسماعيل موسدي ان تولد مي ولي بنا ان شيغي مدي اس موسدي ولي با ان شيغي اري لانكم انت لا بريو سغاي ملها ولي با ليا ولي با ان شيغي اي وود انت ان ريسيف هلا دون ان اكسترا 100 باوندز ا يير بقول باون وال ريكورد بقولال باون وال ريكورد بقولال باون باون ما اي بيسودا اما بيسودا لعق بيسودا اما لعقده استرلينك انجريز كالاري بيساح تعرف تليانيو قديسو والوالك قديس داول ليو مركن بيسا ليس كده حتى بيسا نغتي فلوس والاري غنزب داتكو إرايان امهارة غنزب إراسة لأري سومالي والي بإراسة لأغا إراسة لأري بيسا والاري والاري اف سومالي لين نغتي لأري وانا تليانيو ماني داتكو برشا استعمالايان موني بيسا إرايان داتكو فلوس إرايان عربتا هكشي lamb dadko gani leeyin waa be ingiriisu beesada gani an ka saayeen beesada tiidiyo gani la era sterling ingiriiska ganiga kasana dadko jarmalka geld iyo leeyin beesada jarmal geld iyo era hobi ilaahay in diidna wadan kasta afjeeyada laakin un wali baata ogna akhjan af francisu afafku wi akhjan af francisu جلد اف جرمل وبيسو ماني انجريسو بيسو بيسو اف تليانيو افرتون اففكو وين وانا سومالي ددك سومالي ميلول بي دغان استعمالين ماي والي ددك فرانسيسكا اخجان يران ددك تليانيا غوميسك بيس يران ددك انجريسك ماني يران ام هار ددك يا غوميستي غنزب يلي ها ماي عربت dagan ka nabu e fulusu haye kenyatiga sawaxiliga ma ere sawaxiliga oo magno ma ere sawaxiliga
سواحلقة أنا دم كسو يا سواحلقة أنا مجرد شورياكو يك كسبسة لكن سواحلقة تذكيت كن كسا يون دافن هدي لهير ولي بلنا مركن good news or fail the secretary sirhayaga ama gaadunka told me wali baan in sheegay that mr hamisworth in lanka leero mr hamisworth would see me ani aragadon I felt an very nervous either and gonjabi when I went into his office madi ana fis jay gali he us did not look up from his desk miss jay ilang ma fiirin when I entered madi ana gali after ka badishe I had sat down madi ana fadhaydi ka badishe he said wali beeray that business in ganacsiga was very bad eden humay he told me wali baan in sheegay that the firm in shirkada could not ever to pay iyo anka baha korna intii bid such large salaries musharat sas am badan 20 people labatan qof oo dad deerow had already left iyo shirkada hor dhaanba ku tabi ama hor dhaan antabi dhe I knew an waliba ogaaday that my an waliba ogaaday that my tan inti tokada I had come koiti anti gentay koiti Mr. Hamisworth I said in a weak voice it the thief is askeri don't interrupt or engashkashadoi he said yeri then ka badishana he smiled us mosadi and told me walibana in sheegay I would receive inti an heladona ama qobloodo doona ama gudoomo doona an extra 100 is bound a year boqol bound ama boqolal bound oo dheeri ah sanadka mushaarka ana helaw markii ana shaqay madil ka reeba sanadka baa gunno dheeri ah intaan hela doono in sheegi saasu horan soo aneng markan report speech ka casharada hoose ka araga doon comprehension braces wali baa fahan gaaban and composition ee alifadu comprehension braces wali baa leeray fahan gaaban and composition ee alifadu answer ka jawaab la kari this question is su'aal ugu ka jawaab in not more than walan ka badan 55 words kontong ishan eray walan ka badan su'aal ugu ka jawaab answer ka jawaab this question is su'aal ugu in not more than walan ka badan 55 words kontong ishan eray wal isla fahmi karaan malee kontong ishan eray walan ka badan hobler ko who I wanted I fadai to see you anti adaka araga ada anti I fadai anti adaka araga who wanted to see you ay fadaay inta aad ka arag jibaabtu wali balanna the secretary maya secretary in artoy wali baraase mr hamisworth lanka leero mr hamisworth wanted ya fadaay to see me inta aan arag jibaabtu waatay iyadoo meel dheer hang marne su'aal li ku shidaal gaadadan jibaabtu oo kooban wali buu mr hamisworth wanted to see me lambar lama how sade did you other feel about kadarant this arantun sade kadarant how sade did you feel about this tan sade kadarant aranga dhiday meel markii ada koyti jawaabti wali bo aha I felt an wali badareme very nervous gonjab ede wadareme jawaabti oo kooban wali banagadaase I felt very nervous lambar sade where ante did you other go ambat ante ambat where did you go ante ambat I an went waliba an bahay into his office hafizjay gudaha fiiska shee an bahay hafizjay gudaha shee an bahay jawaabti oo kooban I went into his office hafizjay dhex galay lambar 4 did he say usa eray that business any ganacsiga was bad ganacsiga intii huma ay eray or imbonayto did he say imbonayto eray usa that it was good anti ganacsiga faylahay ganacsiga faylahay ye eray mise ganacsiga huma yeeri jawaabta argoayte adilo koofade jawaabta hoobuna buuina wali balana he said wali ba eray that business any ganacsiga was bad humay but lacking he did not say usma erna that it was good any ganacsiga faylahay ma erna jawaabti oo koobagno wali buu halinto lay unugo ha kaadadaana he said that business was bad lambarshan could awoodo korte the firm shirkada awoodo korte bay intii ee bid such a large salaries musharat saas billering
انتي بيد اوو دو كورتي ميلي انا رفان شركة دا اوو دو كورتي انتي بيد ولي با حانقابي كورن هادالك شركة دا بي كورتي اما بي كورتي لما دا با معناي تي ادف فلاس شركة دا بي كورتي مشارات سيداس ام بالليرين جبابتو ولي بوها دا فار من شركة دا could not pay ما بي كورتا اما ما بي كورنا such large salaries مشارات سيداس ام بالليرين جوابتي اوكوبان the firm could not pay such large salaries lamberly how many people mega dot a had left already hordan ban tabi how many people had already left mega dot a hordan ban tabi jawabtu wali buwa 20 people labatan qofod had already left ya hordan ban tabi 20 people had already left jawabtu okoban number 7 did he ask us warsaday you other ka warsaday to leave inti ada tabt ama bat as well سفيل سيدي دات كوردان ام بهن اوكال انتي ادينا ام بات شاقيدا ان كتبت كوارسة دي شركة دا اورنوت ام بوني توم كوارسن did he ask you to leave as well انتي ادى تبت كوارسة دي سفيل جوابتو والي بوا he did not ask me مي اي ورسنا to leave as well انتي انا با جوابتي اوكوا بان he did not ask me to leave as well لمبر سييت what did he may us offer you كيم بلنقادي What did you offer? Make him balangadi. He is offered me waliba in balangadi. An extra dairy. An bonito wurek dergal. He offered me waliba in balangadi that I would receive inti an heladona an extra 100 pound a year. Bogol bound dairy as sinitka ama bogolal bound is. Deh. Adik kusay. Jawab ti okobang. He offered me. That I would receive 100 pounds a year. Key structures. Wali buwa haa. Furaga dismiyalku. Structures wali ba lere dismiyalku. Key structures wali ba furyalka dismiyalku. Furyalka. Furaga dismiyalku. He said wali ba erey. That ini. May erey. Hayye. He told wali ba shaygay. Mi an wali ba in shaygay. Hada ledun. Report speech ya lere. I am an busy mashgul sana, he said. Sasari. An a mashgul scenarios. He says walibale yeah that he is busy into us mashgul sana. He said walibare that he was busy into us mashgul sanay. He said walibare that he was busy into us mashgul sanay. He told me waliba in shagay that he was busy into us mashgul sanay. I never an Madonna walk mashagayo on Sundays ahede, she said yeah terry. She says ye waliba erase that she never inti ye madonna walks ye in shagayana on Sundays malame ehedo eh. She said ye waliba taray that she never walked inti ye madonna in shagayana on Sundays ehede. She told waliba in shagday Master Hamisworth, Lankalero Hamisworth waliba in shagday that she never walked inti ye madonna in shagayana on Sundays ehede. I have just finished an hatadamai Walk. Shagayad hatadamai. Mr. Johnny said. Johnny sasas eri. Mr. Johnny slankal erau. Says waliba erai. That he has just finished. Waliba liya anti hatadamai. Walk shagayad. Mr. Johnny slankal erau. Said waliba erai. That he had just finished walk. Anti hatta shagadadamai. Mr. Johnny slankal erau. Told waliba anshagay. His wife. Hasjay. Ama habartis. Ama islantis waliba anshagay. That he had just finished walk. Inti us hata shagada damay. I an broke waliba jibiye. That plate. Hura da se jibi. Sahang am hura. Lamada ba af Somali may au. Huri asalsang. I broke an waliba jibiye. That plate sahankas. He said us saseri. He says waliba liya us. That he broke inti us jibi. That plate sahankas. He said waliba aray. That he had broken inti us jibi. That plate sahankas. He told me waliba in shagay. That he had broken into Sijibi, that plate sankas. Mr. John is Lankal Erau. We'll see you now, Hataka Aragadona. She said, Ia Terry. She says, Ia Waliba Lata, that Mr. John is in Lankal Erau. Mr. John is, we'll see you now, Hataka Aragadona. Other. She told Waliba, she said, Waliba Terry, that Mr. John is in Lankal John Erau. Would see you now, Hataka Aragadona. Will ye, would Michel Ian, will merely a coity. Sharud makajarta aragtadas lakin wut meeli koyti ka aragadon oo shardee oo
She told Waliba Shaktai me and in Shaktai that Mr. John is in it like Mr. John Lerau would see you now. Hata Karagadon Hagadu or Gadoho by land did Nam Book. You can other go now. Hata Bahakorta. The teacher said, Malanka Saseri. Ada Hata Bahakorteri. The teacher Malanka says, Waliba Lea, that you can go into other Bahakorta now. Hata into other Bahakorta Lee. The teacher Malanka said, Waliberi, that you could go into other Bahakort, ama into other Bahakorti, Lamada Bolang Mane. Lacking Hatoli Balena Hatua, huh? Now a male tale. The teacher Malanka said, Waliberi, that you could go now into other Hata Bahakort, Yeri. The teacher Malanka told Waliba and Shagay, the pupil, Ardei Waliba Kusi as a son of Duxilo. The teacher Malanka told Waliba and Shagay, the pupil, Duxilo Ku Waliba and Shagay, that he could go now into Usata Bahakora. Castena exercises Waliba Lere, Leili, Am Hujilere, Am Dile. Eh, these questions to Elagung are about Waliba Kasapsinin, the passage, Gormeda Kasapsinin. These questions to Elagung are about Waliba Kasapsinin, the passage, Gormeda. Write or lakari a complete sentence jumlit the master or in answer jibabta to each question so al kasi jibabti jumlit the master or a what did Maay the secretary lanka gadunka am sir hayaga tell me an in shagi waliba lana the secretary gadunka told you waliba kin shagi that Mr. Hamis was in the Lanka Lerau Hamisworth would see you, Karagadon. The secretary told you that Mr. Hamisworth would see you. Comparism adjective adjabatin nokafadai, nokafadohai, says Korada. Report speech a rely. Report speech adjabatil of Fadohai, Agligin says Gilia, ho and Dinib. Ma'anamaka listen, Islahadalki may look coronail, Bassage Kalenti other shant, lacking Ahmiyada ama. Muhimad the only better until Jabberta the Kashanti can bear his adjective. What were my hiring? The secretary's exact words Ereo or Sahade or Nani Sirhayaga. My hiring. My hiring Ereo Sahade. The secretary's words Ereo Sahade. Oh, Gadumk war Wali Bahayana. That business in Ganasega was bad, was very bad. Eden Humai. Michael Erekorna. Lambert said, what did Maay, Mr. Hamisworth say? Mr. Hamisworth, Maay Eri, after I had sat down, Kabadisha Madiana Fadedi. He said, Waliba Eri, that business in Ganasega was very bad. Eden Humai. What were my hiring? Mr. Hamisworth's exact word is Ereyes Sahade, Mr. Hamisworth, Maay hiring. Waliba erakorna ha Mr. Hamisworth's exact word is erakorna ambonayto waliba erakorna ha he told me waliba in sheegay erakorna fiir meeli ada fadaaso mar record he said waliba eray na erakorna that business was very bad ani ganacsiga eedan humay what did Mr. Hamisworth my Mr. Hamisworth tell me about in kashagi the firm shirkada may in kashagi he told me waliba in sheegay He told you Waliba Adakin Shagay. That's a letter. He told you Waliba Adakin Shagay that the firm in Shirkat could not ever to pay Ian Awood Kornanti bid such large salaries, Musharat Silas and Bilirin. What did Mr. Hamisworth? What were my hiring? Mr. Hamisworth's exact word is Ereyo Sahade O Mr. Hamisworth my hiring. He told you Waliba Adakin Shagay. Ama Mr. Hamisworth's exact word is Ereyo Sahade Mr. Hamisworth war waliba hayana that I would receive inti an heladon ama that you would receive inti ad heladon an extra 100 pounds a year boqolal pound ama boqol pound dheeri ah sanadki B sabalay gigli la kari said or told iyo said gigli in the following sentences jumlado hadareeran sabalay iyo said you told ki kabong ama ki katosan gili give si a lakari the correct form qaabka saxda ah si of the verb is fi'ila in brackets oo goobo goobo ka jiraan ko iskaalmaysadaana shaqadan aad iska leh
he use said iran am said told said ho un gilin maya waliba gili korne told he use told me waliba in sheegay ma in sheegay usu waliba in sheegay that any she ye will come ko you don't tomorrow bir biranti ko you don't in sheegay ho ada fadaas sharuuda gili korto waliba er korte ha that she would come tomorrow anti ye bir ko you don't obagashan line ho malak andon lambar lam the gardener jardin laga gardener wali bo lanka beerta fiyoraga ama ubaxga waraabiyo oo hanaanayo leere fiid kaga gura wali bushi the gardener lanka darjin laga e tell ye tall ye gliane mr said mike gumon said glinem ah meeli kadiyas kadido the gardener darjin laga said wali ba eray that ini he cut usugoi that tree geedaga say down yesterday geedaga say inti usu shalay gooyi ya eri ah the gardener said dirjin laga wali beeray that he cut that tree down yesterday sidii la ka dhaafay may wali cut irregular verb past ka cut past participle kana cut number said I and a dash dash tell you said my gillian told you gillian I told you other anakin sheegi making shaggy I told you anakin shaggy that in me I had never played tennis before anti an madonna bugley am tennis ciyaarna kin shaggy ada number 4 when what dash dash he dash dash that he do melung may gili korna meelo hor waliba giliyane did on gilin ka waramab what did he say usumay ari that he will do until so be done aragayte lambar shan when dash dash he dash dash when haye eme haye when eme did he say did he tell you am a king shaggy when did he tell you am a king shaggy that he will buy into sahagada doona this car baburkun he dash dash he said wali beeray may la say said yagliyan he said wali beeray that ini he us could not understand me into us in fahma corneris ma fahma corneri number 7 he us tell you told you said he said wali beeray that ini haye he said wali beeray that he never walked into usen shagayna maya he said wali beeray that he walked into us shagay all day malanti odan yesterday shalay number 8 he us dash dash he told me eran wali baan in shagay He told me waliba in sheegay that he ini us had never written letters to anybody in thick of no wargad usin in gorna lambar 9 why dash dash you dash dash may gili korna why sababte haye did you other say entery my entery other that you would be busy that you will be busy inta aad mashquul haada don't sababta aad antari may at lambar 10 he us dash dash tell you told said he said wali beeray may eri that he will wait for me inta aan isugu doono will wait santa laakin condition alla ka fadahay will to wali ban bedelana would he said wali beeray that he would wait for me inta aan isugu doono ama isugu doono especially difficult so like ask or adak ama kakan word is often confused erayo badana la ka wareero or misused ama galad ka ling isticmaalo nervous and irritable nervous iyo waliba baradaan and irritable nervous may ay gonjabu irritable na may ay ha irritable na waliba ha feeglu lanka madiba dirfo I felt an waliba dareemay very nervous hid go ekhen ama hidide ekhen macnihii madaga ay kahay goonjabiyu
إذا جونجبي نيرفوس معناش ولي بقتل إيرهين أصاب بأيه restless نيرفوس ولي بكويس نيرفس لان or in bonito uneasy أما الدجنانشنا لانا كويس لان كمركي شقيرة كبدة تاتي examination is امتحانه make me أنا ولي بأي ولا ينا نيرفوس كو مذاك كهو مذاك معني كرة مذاك إنك قاعدين يعني. يجونجبي يعين irritable مي easily سفود made angry سفود اندرفو he is usually such an irritable person lansasew figlen aw waf madiyo madag maskanta bil iras us lansas driflowing aw you can at hardly speak to him sikakan an la hadal kort office study ya baradan study baroya lakari this example is to saliyal kun baroya lakari there are wali bajare lakari six typists league of oh that ka qoro makiinada tabka typists may ay tab wali bo aha makiinada tabka ya leere tab madonna ficil ama typing qorowki makiinadaas leere typistina wali bo lanka makiinada tabka qoro leere typistisna iyadoo jamaa oo dadkii makiinada qoraayeen oo raaga qoraayeen wali balya there are wali bayale six typists لمعني there are wali barroge six typists liqofod oo makiinada tape wal ku qoraayaan iyo in wali ba dhahrogana our office hafiskin arji qoraayalo wali balena the living room qolka aamista ama hunguriga laka ama is next to wali ba ka dhaganya the study wal ku wal barashooda study madona barashu ficilu mado wal barashu madona qolku wal ka bardaw balere I often anabadana read waliba walka akrisaday in the study qolku wal barashooda oo idakiyale qol gooni oo walayla ka akrisado la ka barado when madi I want peace madi anafado nibad and quiet idaganan daganan in nibad madi anafado qaylan anafado oo qaylan anfadan qolka say iyo seede wal barashooda tartiib qaylood an lahayn kaasa wal ka akrisado wala macni ka barade my desk miska is covered double and with waliba ka daboolana books buuga ka daboolan buugda afford waliba ka bahaw study baroya lakari this example is to saliyal kun baroya lakari report speech gege eedan ka dheerane report speech walaa usna baray waliba ha us waliba eray inni he said waliba eray that inni waliba eray inni tiya warhay kala dhiyay reegay waliba taray abwaan tarash waliba eray suwali baaray markii aan leena markii uu sidal ka fiiri xaaladda dalka uu ka jarta uu safiiri reegayta sidiyaba wal la dhaafi ya la tixraace tixraacu intii nabo maxamed diinta islaamka tixraacu kunoolna kaliibanaana dhagankan suuban sadaas haato usuna tixraac leeyo markan wali hajar jari leeyla kunooliyo adduunyada iyo leeyla raahay saasa la kunooliyo markan reegayto laakiin sheego wal kala ma ah reegayto wali buu aha wal jaran dad hordhaan eriyo wal jar laha aragi wal hordhaan eray adduunyadana ha kana nagada u mar walba intii la nooliye markan reegayto mike wali bataray ilaahay dhaafa abuu antara shaaf maskantisas ka burqatay markii uu dalka fiiri xaalad walba iska akirinta meel walba isbaara taallo double iska tumaayo lis dilaayo ummati walaalo haayeen istumaayano guryo liska booba dhulka liska booba dagaag dadkii nagadeen wali beeray ilaahayna usugo reed macnihii tuugaw wali beeray doogay dardaaraa waana digniinaa dirsa goone ee waa daliil iyo afalleeyaa weeri deel qaaf ko ballanga doolarka waaye eri din lay arira lakadaahi warkaasay wali ba fahmo kore dadka wal garadka ah iyo fahmo kore din lay arira lakadaahi weeri doroneega donta ka hayso yu weeri lamba darkii shibaw intii doorow dooro qoboy eta habuug la dumal sugaas hang eta guulmal deera weeri dooy i adabla dambal i hereere lamba darkii shibaw intii doorow qoboy eta habuug la dumal sugaas hang eta guulmal deera weeri abaan tarash
abwaanka reegayta hadal jee waday waliba leeyaa ama waliba leta door badana hubantis dalalka rooga eri bentis ma eh door badana hubantis dalalka rooga eri dooy iyo adabla dambal iyo hereere deer i maduule dadaladiya dong il lugunga ay liin shal deedinay eri hal is dugsidooy ilaahay daawasheena lamba darkii shabow inti doorow doorow eta doorow qobay eta inti doorow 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 qobay eta habuugla dumal sugaash han eta gulmal deerow eri abwaanka usugo duada ilaahay duaysada wa kahori wali baleya daabla roora aha daaimow ilaahow daruur daya aha shiima dubud karoogo aha misaarte daab wayti aha maalin dugsi ka dhah doomay dulmana roogo aha daaimow ilaahow xagga adi in duubana hakiin da'wooday da'wooday ha inka daahidooy yaa it inka talk to me dada garanti in heetiyahay waliba kanaga ilayn kanaga reegay waliba taray reegayta maayka asalka ee doogay dardaaraa waana digniina dirsin goone ee waa daliil ii afalleeye deelqaaf koba langa doolarka waaye diin lay ariiraa laka daahiye doroneega donta ka haysoyu lamba darkii shibow intii doorow doorow dooro qobay eta haboogla dumaal sugaasahan eta guulmal deerow eri dooy ii adabla dambal ii hereere lamba darkii shibow intii doorow doorow dooro qobay eta haboogla dumaal sugaasahan eta guulmal deerow eri door badana hubantis daleelka rooga eri dooy ii adabla dambal ii hereere deer ii maduule dadaladiya doong ii lugunga ay liin shal deedinay eri hal is dugsidooy ilaahay daawasheena lamba darkii shibow intii doorow doorow dooro qobay eta haboogla dumaal sugaasahan eta guulmal deerow eri abwaanka markii ducaysadaay waliba ka horiyey daabla roora ahaa daa'imow ilaahow daruur daya ahaa shiima dubud karoogo ahaa misaarti daab waytiya ahaa maalin dugsi ka dhex doomay dulmana roogo ahaa daa'imow ilaahow hakiin da'wooday daa'imow ilaahow xagga adi in duubana daa'imow ilaahow xagga adi in duubana hakiin da'wooday da'wooday ha inka daahidooy iyo tari reegay markan report speech ka jarne waliba eray he said waliba eray abwaantarish that inni he is usay daabla roor saasaate e record waliba lanaa study baray this example itusaalo yaarkun baray la kari will you ada buy hagadada doonte this car baaburkun hagadada doonte su'aalu I an can't afford makabaha kore it anti us baaburkaas hagadada ya ka dhiganta I can't afford makabaha kore 700 pounds tadaw boqol o pound oo lacagta ganiga sterling ingiriiska anti ana b makabaha kore amal you ada can afford kabaha korte this model no unga kabaha korte no ha sifa it's not very expensive it galming eh I and haven't been an mahan to the cinema shaleemada min banu subhanallahi lady dhawaan shaleema min ban I and can't afford makabaha kore the time macni waqta min hayu waqta uga makabaha kore macnaasha wali beta shaleemada waqta ana ka dhumi min hay yelin macnaaye maddo kanaga nang meelin afford wali buu ahan ka bahaw kaleere study baroy la kaari this example is to sali al kun baroy will you buy ada hagada dad noonta this car babur kun I can't afford it makabaha kore magadada koru I can't afford 700 pounds todoba boqol pound makabaha kore you can ada afford ka baha korte ada gadada korto this model nooca kan ama shaklagun ka baha korte it's not very expensive it galming I haven't been to the cinema shaleemada an minban lately dhawaantun I can't afford the time waqtiga min hayu may dadkun arday may garanti ik keti dag may isan abwaanka hadalshay eed an ka helena may hadalki kale abwaanku is eri oo dalka ka saabsanaya siinka naga abwaanki reewneed ama abwaanki
tarash wali ba eray reegay dalkan i dadkan diinteen furqaan ee dunyada nool dawli in baahnaay yanga eray waldanayo dawli in baahnaayti dalkan faylahow da inkay nasiyay dabeelis isgowshe walinka door sudan dehebko ilentis qalanko kudugun lamba dareerow daldalada dawli in baahnaayeri falfiiri hadalkun dalkan faylahow da inkay nasiyay dabeelis isgowshe walinka door sudan dehebko ilentis qalanka kudugun lamba dareerow daldalada dawli in baahnaay waldanayo dawli in baahnaayeri badi dehenka hayti malaayke deebolay edow ko daldaladaayo dubadaw karsadaw sunkana ka deedi dawli in baahnaayeri waldanayo dawli in baahnaay dad kan qulqulow eri dalko kale nguurow dareerow dhamaadeen dugaaga aami dawli in baahnaay waldanayo dawli in baahnaayeri awlaadun daleelo darbiga jiifadaayno darogoysiin baaburkii dareerow dub obsadaayeen duksi in baahnaayeen eri waldanayo dawli in baahnaayeen allo runtisu wali bal reegayta lata dalkan burburay duru way rafaadi dudumiya aborki daaro ku dheeriin qabuuro ku duugun dadkii la faashay daleel yaalan dawli in baahnaayeeri waldanayo dawli in baahnaay dalkan burburay dudumay halaawe gashinko dabaalo da unka sheena dawli in baahnaayeeri hadalka ajeebka leh dareer reegayta erti wali buuha da yartayna fiiri eri degin shukrooren meelo da warsadaayaan karlaan dareeran dawli in baahnaay kaasa itaabada an it intaabada wali inkasto hadalka meelan qaran dhan itaabada reegayta wali balata da yartayna fiiri degan shukrooren meelo da warsadaayaan karlaan dareeran dawli in baahnaay hadalka kakan wali buuha Soomaali dibta hata ka jarta sabab nagadi dardaati rasuulki alayhi salaatu wasalaam dardaati rasuulki alayhi salaam shareecadeena diinta ee liska dhega daboola hagee la duugow dawli in baahnaay Soomaali meeli laha ka galiba meelu hagee la duugi dardaati rasuulki alayhi salaam yal liska dhin mari wali beeray hadalka ka khatarsan reegayti ee lata dagaalki ahligi dagarki reebi ii ditoorko aafamaad daawulin waayi ii udurka daayi dawli in baahnaayeeri waldanayo dawli liin baahnaay beledki daafushay habadideedsanaayti ii duurkii baadiyoodi miinodi duugnaayti ii heela daagsamow dadki eberku weeli duulko hinda beeli galnyaasho duugumen danoosho baaqadeen dad waayano guursadeen waqtiga doodii dawli in baahnaayeen eri waldanayo dawli in baahnaayeen oo olaadun dabshe walbadan aha diirnay madi ilaahay usutuuga u madan olaadun dabshe walbadan aha diirnay dawkasta geedama degnaanbu waaynay dulmi i qabiila nabadaana diiday daa'imow ilaahow dhibkun hanoo deer adii keerka andaayneeri iyo hanoo deer adii keerka andaayne olaadun dabshe walbadan aha diirnay dawkasta geedama degnaanbu waaynay dulmi i qabiila nabadaana diiday daa'imow ilaahow dhibkun hanoo deer adii keerka andaayne iyo hanoo deer adii keerka andaayne reegayta hadalshe kaasa sinka kanage qaybtanka dambowit ama qaybtanka dambowit sabalayga geliya la kare exercise any of ku kasto kamid ee above words erayo kor ku qoran in the sentences below jumlada hoos ku qoran kow we shall use on isticmaala doonna the spare room qolka lakamaarama ama kaydka in our new house oo gurigaan cusub as waliban isticmaala doonna ee stadia geliyaan meelas barashahan walaka bardaan smith lanka leera walkis in waliba ka shaqeeyay ee lawyeris officeran hafiiska abukaataga lambar 7 she iyo felt wali badareentay very nervous alleen meeles gonjab ed ee wadareentay before the plane took off the yurad antin yan kana kor ama baabur buubag antin kana kor lambar 4 I and can wali ba awooda only shaleedii wali ba awooda afford iyo galiyan afford intii ana ka baha to bay biyowka ana ka baha haye 5 pounds a week rent ijarka sitamanki intii ana dhiib shambaun lambar shan
since his illness. Intii jiroodiis la deeri ba, he has been very irritable. Yelena, he has been very irritable. Ko eed diriflowang ayaan nagadi. He is always losing his temper. Usu markasta iska dirifohay. Ardaydeena qaale eh, asharkii tumi ishanad buugga practice and progress. Meelung iyo ninka egye. Ho alle indeed naftay iyo nafteen waliba andar daar meey rabo ku obsiintamay weeli dhamaanteen waliba ku wada jarnay safka dheer oo geerida gabri in injeedna hanka nagasho in lahayn oo laanka nagadaan lan walba waliba ka daddaar meey naftay ka jarta in ka horeeyta amalka ilaahay dartiis in qoboy may weeli ka qadan amal falaas daraadiiska arag u haa ilaahay sehadana batsoy safarka eedan dheeriye xamuulkana iska yaray may weli kalkalaaga la koro doona ko eed inka kango wali banna casharkan casharkayga intii uu ku kulmaan ho ilaahay nashal qaadada valentine eta ilaahay idin shay janatul fardawsa